xaaladda magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya ayaa caawa deggan kadib markii ay maanta ka dhaceen banaanbax ay soo qaban qaabiyeen midooda murashaxiinta mucaaradka kuwaas oo ay fooda isku dareen ciidamada qalabka sida ee soomaaliya jidka horumara taallada daljirka dahsoon ee magaalada muqdisho oo ahayd bartilmaameedkii ay xisbiyada mucaaradka ah u qoondaeyeen inuu ka dhaco dibadbuxoodu ayaa hadda dib loo furay kadib markii ay xukuumadda federaalk soomaaliya ka qaaday ciidamadeedii halkaasi ku sugnaa si ay u caabiyaan murashaxiinta iyo taageerayaashoodaba islacaawa ayaa waxaa halkaasi iyaguna soo gaadhay dadka ka shaqeeya nadaafadda kuwaasoo bilaabay in ay ka guraan wixii khashin ah ee yaalla iyadaoo gaadiidka kala duwanna ay halkaasi marayaan nolosha kalena ay sideedii caadigahay dib ugu soo laabatay isla magaalada muqdisho labada dhinac ee mucaaradka iyo muxaafidka ayaa mid waliba uu kan kale eedeyma u soo jeedinaya dushana u saaraya mas-uuliyadda wixii maanta ka dhaxay magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya dhinaca kale warqoraal ah oo midogo afrika ka soo saaray xaalada magaalada muqdisho ayaa waxay ku sheegeen inay si dhow ula socdaan xaalada magaaladaasi oou dagaal muqdisho ku dhex maray laba ciidan oo ka wada tirsan xoogaga soomaaliya qoraalka ayaa waxaa lagu amray in ciidamada amisom ay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha socda isla markaana ay joojiyaan isu socodka iyo dhaqdhaqaaqa ugu dambeyntii waxaa la faray ciidamada amisom in ay ku shaqeeyaan awoodaha la siiyey oo ah ilaainta oo ah in ay ilaaliyaan hantida iyo nafta kuwa ka tirsan amisom iyo meelaha ay ka ilaalinayaan sida filla soomaaliya haddii ay awood laga maarmi waayaan ay awood macquul u adeegsadaan geesta kale dowlad goboleedka puntland ayaa iyaduna waxay war-saxaafadeed ka soo saartay xaaladda magaalada muqdisho waxaana ku sheegtay in ay si dhow isha ugu haysay waxaa ka dhacaya xalay shaqdi dhexe iyo saaka aruurtii magaalada muqdisho waxaa kale oo wax laga xumaada ay ku tilmaantay dowlad goboleedka puntland in iyada oo la sugayo doorasho ka dhacda dalka ay timaado falal abuuri kara qalalaaso iyo xasilooni daro ka aloosanta dalka oo weliba ay qayb ka noqdaan ciidamada qalibka sida ee loo diyaariyay in ay dhowraan karaamada iyo sharafta <muchas> muwaadiniinta soomaaliyeed ayaa lagu yidhi qoraalkaasi ay soo saartay maamulka puntland ugu dambeyn maamulka puntland ayaa ugu baaqay dhamaanba mas-uuliyiinta dalka in uu caqligu taliyo oo aan dhiig loo daadin kala aragta duwanaashaha siyaasadeed iyadoo lagu xalin karo sifooyinka leh oo haboon ayaa lagu yii warsaxaafadedkaasi ay soo saartay maamulka puntland geysta kale waxaa baakday